السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عشقي مها بدر رمضان مبارك سيدو كلا تكولنتي وناسن كونو سلو هذا برنامج كايدن كلو وداغن شكو ينك حساب بدن بوليوود كي كونفر هندي محاك عصب ساحب بيال عوان وحاك جرا فيلم كبثان تو اما قيبت اللوات فيلم كي بثان لسمينا ابليد حوقنا كجرا جار اهان داركتر كي سدارت اناندي قيبت اللوات اي بثان مسمين دون سيدا هاتن لغسو حيقنا اي حفيز كشركة دا اود بدن واي عرف اما ياشات فيلم سو فيلم كان اسكاله بثان واك ورقبنا سنة كورو عدرها ولي اسر كي كم باق والي وكسمي شنب قلو كرو لعاكت نظيف كي يوغاري اي كبدن كون قرار نوكت الله بس سوكال نوحوا أول تان بلاك باستر دي بدئي دل قلقلي شاروقا ندوركي سي بثان إنب عادي مين دبيكا بدوكاني كالنت يدقا تسلمان قان دوركي ستاقل وكاقص ومقضي جان أبراهام دوركي سي جيم لادرك إنب عادي ما بيك سكيل بروجكتي والغورا حيسن كارو نينكي أغا سيمي كرسي وكفر ديه ووحل نسكو دبري واسدارت أنان دلا كادو حالي بروجكتي واسدارت أنان دو كبحي مركا وحالي مستقبل كبثان سدون نقندنا لكن أديتيا جبر حقوق السوني حتى هذه سدارت أنان دو سنهيلي كريم إن يكجو أنت دبياقة سنة كائن لبلاو بثانتو صدق الوربعين تهندي وحيل إنك استوى دبيكا بدكان بيش سبتمبر إيه هاي نقود دون تهاد أور لده هذا نوع حق بدهن جارنتيس سواء عرف إن فيلم كان قريب كان نقود دون أو دبياقة سنة كان ديسمبر مركي شوتين كلا بلاو دور كذي قانون دون تمركا بثانتو دبيكا بدكان قريب كتاي إس أر كي هو جامين تسو قانون دون لكن صدارت أنا دوك بحي أنا كل و سواء قال لتر بدأ نسبوين تر وكان يجيب سنة بل سماء قانون دو أديت جبر كين دون وح كلا أو كحس بدهن إنك استوى صدارت أنا دو ويا داركتر كي ku habboonay markii aan qoto sameynta sheekadan saaxiibada qiimaha badan waxa lay asar kay filmka uu ku soo laabtay bathan tuun waxa lay wuxuu noqon doonaa mashruuc kale oo wajis ku sii wadan doona shabakada caanka ee bibin wan waxa daabacaysa in haatan fariinta sheekada bathan uu qoray aditya jabra qoray aditya jabra waxa la sheegay markuu doorka diyaari wuxuu qayb ka dhigay doorka rubay oo dabiika bidukan scriptiga la qoray ku jirta ayadan waxa balan qaaday dabiiqada sanadkan in ay dabcan ka soo muuqan doonto sidoo kale tan waxa lay sadaarta ananda kali wuxuu juhdi gelin doonaa tiger fs bathan u badan gelin doona saadirtay bathan tu waxa la isba university qayb ka yahay director kara loo xil saarana masuuliyad in uu sameeyo sida hadda la soo daabacay marka bathan tu sadaarta ananda ma sameeyin doona sheekada aditya jabra qoray asigana wuxuu isku diyaarin doonaa dabcan meesha ku dhamaada bathan tu inuu ka anbaqaado tiger fs bathana big movie oo waqti badan kaga baahan oo sharuq aan salmaan qaan dhacan isaga war iman doona srk oo doorki bathan wato iyo sidoo kale sharuq ninkii salmaan qaan doorki tiger 3 oo tiger wato isku horkeenay marka haddii waxa lay marka saaxib yaal waxay ka dhigantay way arif qorshahaas ay wataan ee sidaalka anandana waxa lay bathan fi instagram isku diyaari bathan tu ya director ka noqon doona speculation badan ajir lagu waxaan sugan doona aditya jabra cid uu dhiibo doona maadaama asiga uu sheekada qoray sida la soo daabacay in aan kala qodobka labaad ugu weyn hadalaynta waxay tahay saaxib yaal salmaan qaan ee filmka the bull sababtoo kaga baxay karan johar asa wada shaqeyn dhamaantan iyo kujigu joota ay kadib ma aysan wada shaqeynin ee sidoo kale tan waxay ahayd in salmaan qaan scriptiga uu kale uu sameeyay kale uu magacaa fishnu fardaan oo sheer shaa ku aan baxay balse wax kasta dib u dhac ku yimaaday dib u dhacaas darteed salmaan qaan asiga project uu isaga baxay wuxuu aad asan ka warqabno film saadna dib wal u mal gelinayo oo yar muddo garaasna uu director ka action m oo ciid fadhiga 2020 iyo shan soo bixdoona markaa waxa lay the bull salmaan qaan ma diidanay scriptiga diyaar u ah sameyntiisa muddo 3 bil ka badan wuxuu suganay karan johar teamkiisa da karan waxa lay dib u dhacay production ku sameeyeen ayadoo lacagii waxa isku aadinay hawlo kale markaa isku imaadkii isku imaanla salmaan qaan karan johar shan 20 sano kadib ay wada shaqeyn lahaayeen gabi ahaanbo dib ayuu u dhacay hadda waxa lay karan johar oo salmaan qaan uu ka dalbaday filmkan bisha July inuu doobis ku bilaabo salmaan qaan wuxuu dhahay suurta galmaha sababta wuxuu hadda bilaabaa nadiid wala garanson filmkii leeyhin ee ar muddo garaas producer ka yahay saadirt director ka saadirt waxa la mashruucaas ay wada doonaa inta sanadkan ka dhiman kadibna waxay noqon doontaa le marka filimkaas xisaab badan in saaxiibada qiimaha badan ee uu noqon doono ciidii fadhiga in la daawado salmaan qaan markii hore hadafkiisu wuxuu ahaa dabcan bishii february ee sanadkan inuu dabool bilaabo doobistiisa sidoo kale tan ilaa august uu dhameystiro november 2024 sanadkan gudihiisa la daawado kadibna markii la fiirsanay filimka ee armudo garaasna uu dabcan bisha june shaqo ahaan bilaabo ciidii fadhiga la daawado marka salmaan qaan waxa le shirkadda dharma production qorshe kaga ciyaareen sanadkan film la aanu noqdo uu sarbin laakiin waqtigu uu tala galay dabool marba hadii dib loo dhigo asigana projectigan gabi ahaan buu isaga baxay oo wuxuu rabay iyo sida uu rabay iyo sida karan johar wax yeelay ismalahan sababta sanadkan salmaan qaan film aanu noqdo ama without movie uu noqdo waxa sabab u ah le go'aanka uu qaatay ninka odaga karan johar filmkan dib u dhigay in aan kale isla sheekooyinka salmaan qaan waxa qaybkii ali abba safar wuxuu leeyahay hadeen noqoto qoriga lagu dagaalamay bollywood ka salmaan qaan qofku gaar ma lahan tiger zindaha wuxuu ila daawada sida uu dabcan qoriga ugu dagaalamay in nabaa caadi ma qoriga xoog badan uu qaadanay xabada suu riday wuxuu dhahay hadeen noqoto big action scale oo ganiska xoog badan la isticmaalay wax salluku gaar ma ali abba safar filmkiisa badmiyan jod meen hadduu waxaan ka warqabnay akshay kumar iyo tiger sharaf
إبريد فراسك ومن أمتك استبق قريو أديكسن دون لاقو حولية قريها رجعن أديكسن أيان ولي ود مجاري دونان أم ستاندر أهان سيد سلمان قان وصل بحر قف جاري كرمله حتى وقول ركن استرياش EKGF2 EKGF عن بحنو قريها حوج بنهريدة درن دوري قلعة هذا وقول لهاد دابا نقطة بقري لقى هذا سيرس كيس وتو سلمان قان نو وان كان ماجو حول قف دم عن كرة ترتمي كرمله هن سيد علي أبو السفر وكذا واجي إني كان مكور عسنتين بالكومنت تيجي نكديبته وحول سيد وتايجر زندها وسمين كان عيد وسمين كرتمله ولي بكلامي كسك قلت ماذا يسد وحبد إذا قريقة مشي جان كمركو قاتو دوانا وحكا ورقبنا أكتر كلو مقعابو كارثية فيلم كايتي قاتو قريقاس فكرة ما سوك القريوين فكرة ما كمال حسن قريوين قاتو كي جي أفن كو داوانا بثانا كو أرغن بولا يان كو أرغن أني مال رمبير كبورا كو أرغن بريان وحي نقو تمرك قريوين إن لقات حبد دقريدو وقايب كميدا ماغويسن كاموحا ليه رغن نمادي أطور نمادي أود لنا صوب بنيقا لكن علي أبا سفر وحيو ليها دابا نقو تأود يكرتي رغن نمان شاشات لغو صوب بنيقا نوان كاماج حولي دبعان كو غاري كريم جد سلمان قان حتى دبيكا بثان qorigaas qaadanaysay haddana akshay kumar taagar sharaf waxa la arkay qorigaas qaadanay kullu wuxuu isku soo duubnaa wan salmaan qan ku gaari karay mal u dhay qoriga weyn markii la qaatay sida xabad loo riday in akal ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qaybki amir qan wiilkiisa junaid qan ee gabadha lagu magacaasay balaaba film kooda dhankaas ee jabaan ay ku soo gogon jadalkii muhiimka ahay hadda dhanka bamba ay jadal kale ka bilaabeen mashruucan waxa la haatan shuudiga bamba xitaa waa gabagabo waxayna u badan tahay sanadkan gudis in la daawan doono sidoo kale aditi ajabra filmkan wuxuu ka yahay producer way arfna dabcan shirkadiisa maal gelinaysa mashruucan waxa la عن جنايت قان هو جامية كياي وحي أبداً تام مجان إن لو بعش إك دين أي لو ديوان قال إنك استوى رسمي على غرض باقين فيلم كان وحاله دم عندنا كاسي جبان جدول كيسو ده ماذي هذا نه وحاله جودها بمبا جدول كي مهم على غرض بمرك حاليا من جدول سد حاد أو كليس تامس في إنديا إيه دعوة عصم من كاسي فيلم سيتي بمبا على غرض با وحاله مركو حي أبداً تام صحيح بدك ما بدنا بش مي أو كلام ملاس إن سوق بجبين دهنا كدي من وحاله حد بلاد السنة كان دم بقى يرد دعوان دهنا فيلم كان جنايت قان لوسو عم بحنا هو جامي وكياي ساي بلاف إلى سمين سو إن عكلو حن سوق هذا كنا دم عن بروديوسر كعن كبوني كبور أي شيء إن حقيقة فيلم كنا إنتري قيبت اللي بعد إني سمين دونان فرون روان يوسدو كلا أرجون كبور يدل جود السنج وحين بدل عيان سلمان قان إلك بوري فردين قان تتكي أصل كلو ويا قان إنتر السنة دي لابو كنا شنتي سمين فيلم كي سوبر هيت كامش ويكبحن صدح دنيرا لو بدل سوبر ستار كبنجابي قدل جود السين يو بوني يعني كلو مع أرجون كبور ويل كي سو بوني كبور أسا أبوه إيه يش عترولا عن كفرون روان هذا بروجكت كان حلي سنة كان قيبة دم بأي شق أهان لا بدونا ميت كستان وحو متل دون دبل رول من جلاك استبل لا بدو ركو متل جهورا عادي هن ايا دعي دونا شبكة دا ميد دي تايمس اف اندين وحيلين انس بسمي او دبعا هوري فيلم كانو الي في قيبتك ودايركتر كاهي ايا اسلا قيبتان سمين دونا سيد الشعر لاي قادي مركا نو انتري تو وا كونفرميشن سدح دان ويل ايا سمين دونا ان عكلت انس بسمي ان ارادة بوني كبور وحوكا لا سي ولا الكيس امر ان الكبور نسكو خلافين سمين تقيبت لوا نو انتري ان الكبور وحودا نو انتري وانو كجرين سلمان قان ما سمين كرنا aan suugana salmaan qan booni ka boorno xulo waqti ahay lacag aan u baahanay intan ka dib salmaan qan ma suugan kare wa sameeyna marka saas aan isku khilaaf labada walaalaha ee aragti ahaan wuxuu leeyahay marka booni ka boor aniga iyo anilka boor dagaal gooni naga ma dhaxay laakiin projectiga no interest ku khilaafne cida sameeyneyso maadaama ku adkasto ilaa wa salmaan qan laan isla ma sameeyn karo aniga no go'aan aan gaaro dabcan anilka boor gabi ahaan waa ka sare projectigan haddana wuxuu leeyahay dabcan waxaan go'aansaday in dhalinyarada san u dhiibo wiilkiisa ku jira Arjun Kapoor iyo Farun Dhawan ee Diljo Dosanjh sidoo kale filmkan waxa leeyahay dabcan jahwararkii shacatir lahaan doona in cakalatane gabdhihii hore u sameeyeen sida Lara Duta Isha Diol Serena Jetli Bibasha Bass inay ka soo maqan doonaan lama ogolaa waxay u badan tahay kulli inaga taqalus doona gabdh cusub oo fresh ah mashruuca lagu soo dari doono in cakal ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qayb ka filmka lahor 1947 sanad dal hoggaamiye ka yahay lawada laadar ayaa sawir laga soo bandhigay xilli ee doobista filmkan ku jireen waana dabcan Avenue Sinja iyo ninka lagu magacaabo Vabinder Bobby oo labadaba laba laadar ku matalaan lahor 1947 oo sanad dal hoggaamiye ka yahay wiilkiisa Karan Diol kula jiro British Senator Kowaad ka shabana asmi ku jirta amir qan xitaa door kooban ku leeyahay filmkan saaxiibada qiimaha badan waa film dabcan sanad dal hoggaaminta qaadana waxaana director Kiraj Kumar Santosh hore uu sameeyay filmadii caanka gayaal iyo gatag iyo daamani hadaba waxa la markaa la fiirsho dabcan Diljo Dosanjh ee ay raadeen ninka lagu magacaabo Avenue Sinja iyo Bobinder Bobby waxa ka muuqato inay wataan labiska iyo dareeska Pakistaniga ah filmkan wuxuu ka hadlaa qoys dabcan kala geeyay oo Hindi iyo Pakistan u kala qaybsameen dhankaasi lagnaa sanadii 1947 xilligi partition ku dhacay sheekada qeyra badan
kala go'a labada qoys laga sheekeynay marka labadan laba laadar ay ku matalayaan sawirkan ayaa laga soo bandhigay oo markii ugu horeysay marka sawir laga qabanay laadarinta filmka lahor oo sawir laga soo qabto ugu dambeyntii waxa soo qaadan kana actorka lagu magacaabo Kartik Aryan iyo directorka lagu magacaabo Faisal Barjoad filmka ku midoobay oo Sadni Diwale producer ka waxa loo bixiyay Arjun Ustra ayaa loo baxay shaqadiisana waxa ka bilaabanta dhankaas iyo gudaha Spain iyo Greek Diwali ama dabyaqa sanadkan ee la bilaabay dana kan waa film action ah ninka lagu magacaabo Kartik Aryan waa filmka saddexaad uu sameyn doona Sadni Diwale oo producer aanay sababtoo sanadkan wuxuu sameeyay Satya Premki Katha hadda waxa uu diyaarsan filmka lagu magacaabo Jandu Champion 14 June soo baxay mashruucan kale ku midoobayna Arjun Ustra ayaa loo baxay oo Spain iyo Greek lagu duubay Faisal Barjoad waa director aan rugu cadaa filmka kala duwan sameeyay saadirta waxa la markaa filmkan dabyaqa dambe ee sanadkan shaqadiisa bilaaban doonta sidoo kale waxay u badantay sanadka dambe in la daawan doono marka combination Kartik Aryan Sadni Diwale iyo soo kale Faisal Barjoad waxa ka dhashay magaca Arjun Ustra filmka in loo bixiyay ugu dambeyntii soo kale aan ka tagin waxa u jeedaa qodob kale oo ku aadan team de Tulu Square ama DJ Tulu sameeyan iyo Tulu Square labada qaybo dahir galeen hadda DJ Tulu 3 lagu dhawaaqay inuu sameyn doono Sidhu Sidhuna wiilkan dhalinyarada ugu jirta sababtoo ah filmkiisa lagu magacaabo Tulu Square laba maalmood ganacsi uu sameynayo wuxuu kaga tilaabaa qaybti koowaad DJ Tulu oo 30 karoor meelaha 30 karoor ee Barso xareen laakiin qaybtan labaad waxa leh hadda 2 days filmkan 45 karoor ee ganacsiga dibad iyo dalka kaga tilaabaa sidaas ayuu hit dhamaystiran ku noqonaa sidoo kale tan waxa leh DJ Tulu shaqadiisa xib bilaaban doonta sanadka dambe ama waxa leh second half ka dambe sanadkan la bilaabaa 2025 waxa la rabaa in la daawado sida la soo daabacay dhinaca kalena Vimal Krishnan oo DJ Tulu sameeyay iyo Malik Ram oo Tulu Square sameeyay midkood ayaa dabcan director ka noqon doono laakiin Sidhu markasta waxa sheekada qortay markuma baahnaa director ku hor u dhiban karaa saaxiibal intaas aan ka daba geynaayo qodobadii aan soo qaatay midkii ku soo jeetay commentiga ka dibo xasuusin hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe ino saar ramadaan mubaarak assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh